subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Haddaba sheekadan waxay dhacday 2019-kii habeenkii Jimcada ahayd. Sidoo kale shaqadii aan ka soo laabtay waa daalanaa, waxaa sameeyaa garan waayay, cuntana ma diyaarsan karay. Aabbaan soo dejiyay Play Store-ga, kadib waxaan dalbaday cuntadan u baahnaa, pizza iyo chips iyo chicken. Marka intaan sugayay kadib Netflix aan daartay. Anigana waa yaabay sababtoo ah banaanka maxaa barafa da'ayay ii dhaxanay duufaan. Sidoo kale waxaa isira ninkan maxaa ka qaldan ah biisada u dirsatay muddo 2 saacoo iska maqan yahay. Anigoo kaansali rabo oo dharka ayaa fariin ii soo dhacday. Fariintan waxaa ku qorneyd gurigaada ma aqaani saaxiib, nambarkaada ii soo sheeg. Marka waxaa ogaataan aabkan inaan ka soo dejiyay Play Store-ga, saas darteed nambarkayga kumaan qorin. Anigana isla markii nambarkayga u qoray waxaa islahaa ninkan xaafadaadan ma yaqaan, nambar bisuu kaa qaatay oo dharka siduu kugu keeni doonaa. Hadda waxaa dhacday inuu yiraahdo wax yaraan kuu soo jiraa saaxiib. Kadib wuxuu soo qoray meeshaada waa imaanayaa muddo 10 daqiiqa ii dulqaado. Waaya, marka qofka ciwaankayga yaa sii talo, ana ciwaan maana siinin. Isla markaa fariin kaluu soo diray, wuxuuna igu yiri cuntadaada waxay taalaa iridda horteeda, ka qaada horyahe. Maandhaco dhale. Isla markii aan soo qaatay thank you ayaan u qoray aniga. Waaya, marka qofkaan. Markii dambe ninkii darawalka ahaa fariin uu ii soo diray oo biisada ii keenaa wuxuu igu yiri, niyow funaanadaada greenka waa ka hele, aada u maadsantahay, meeqa lagaasi, intaasaa layga siiyey. Warnio caadi ma tiide, maxay ii weydiisa laakiin su-aashaas ma iska ka weydii. Ninkan haddaba fariimasu igu soo diraawo igu waashabo. Markii dambena wuxuu igu yiri, niyow hadda isbarano gurigaada usoo guurase oo aragta. Ruuxaan mawaalan yahay talo, niyow habeenkaada siduu yahay, xaaladaada ka waran, soo fiicnid. Anigana waxaa isira qof aadan aqoon u lahaansa ula sheekeysanaysaa. Kadib taleefankii dhimiyay waana seexday. Subaxii markaan soo kacabo, 27 miskoola ugu imaada taleefanka oo unknown number ah, waana fahmi waa 20 message. Anigana fariimihi markaa si fiican u fiiriyay, waxaaba ogaadabo qaarkood inay ku qorayeen see anything through your door, macnaha albaabkaada gudihiisa waxa kama arko. I'm outside your house, macnaha banaanka gurigaadan joogaa. Sidoo kale daaqadaada waxba kama dhex arko, waa mugdi. Anigana waa yaaba, ninkan wuxuu sheegay runayba aheedbo. Banaanka markaa u soo baxay raadka kabihiisa arkay, marka xaaladaana way kasii dareysa. Meeshaana baraf maxaa kaa galaa ka da'ayay. Maalintaa wixii ka dambeeyay waan soo guuray, fariin dambana iima imaanin. Mar dambana order kama dalban meelahaas laygasa. Sheekadan waxay dhacday 1900-kii. Sidoo kale shaleemadan qadiimi waaye, asxaabteennan waxay yiraahdeen war shaleemadaana soo booqanaynaa, sheedaamii balaaya lagu xamanaa. Markii dambe waxaan soo kireysanay taksi Uber ah, meeshii aan imaanay. Shaleemada gudaha marka lacag fiican maana haysan, waa iska soo galnay. Qamro lama ogolo, filinkan The Lion Dead-sa la yiraahdaa, qoftaana ordayso aan daabanayna. Cabsi cabsi maa dhahdaa, meesha dhan waa laga cabsanayo. Aniga markii dambe gadaala qeyla ka maqlay, what the hell is going on ayaa yiri, meeshan maxaa ka socdo. Kadib ninkaana damcay inaan tataabto oo nagu qeylinaa, wuu dhacay, waxbana muu sameynin. Marka waayaa banaa, meeshaan maxaa ka qaldan, tooshkaygan soo qaatay oon ku iifiyey. Isla markaas waxaan dareemay qof meeda inuuba yahaba oo la cuno mar hore, maqaarkii dhan laga siibay naxdin, ilkiisana banaanka yaalaan. Warniyo ninkan yaasaan u gale, meeshaan ma laisku dilaa. Haddaba naxdin, ninkii isdhayna u dhintay wuu soo jeedaa. Saaxiibkeena wuxuu yiri war booliiska waxa,
haa nasiib xumani oo taleefanka signal ma laha maxaa sameynaa hadda marka runyaani banaanka oo baxa idinkaa taqaaniin waxaa sameyn laheedeen xaaladdu waa ka sii daraysaa ninkaana wuxuu dhahaa waraamaan dhacyaasha tiin cunaca waa idin baabi'inaya meelaa galleedeen sii qota waxyo indhaha waaweyn anigana waxaan kuyiri waxaa iga qaadaysa male aa ayuu ku haayey isla markaas aada u cabsanayna meelaa ka baxnaa garan weyne sababtoo meel walba ay xirxiranta waryaa isdeji waxaa nagama qaadaysida dhowray oo dhowruu dhale dhib ma laha saaxiibayaal dhibkan waan ka baxeen ah waxaan itaabtay maxay ahaayeen saaxi maxaa kugu dhacay warinoo dhiiggaa taabtay maxaan sameeyaa hadda marka sida isaga dhaqaa dhib ma lahan dhinacaa suuliya ku yaallo luuqa gal iska soo dhaq ninkan waxaa u maleynaa inuu na dili doonay booliiska noogu waca sida ugu dhaqsiya badan waryaahe mandhocyo maxaa kaa qaldan nakeen waa baxeenaaye saaxiib tom meesha maxaa u taagan tahay maya saaxiib ma bixi karo oo maxaa kugu dhacay isla markaa ninkaa gacantiisa way isbedeshay deerkiyaa ka kacay dhuunta sidoo kale deerkiyaa ka kacay warniga maxaa waaye waxaan taabta waaye idinkana ha taabaninee socda ka orda meeshan qofkan wuxuu rabaa inuuna baabiyay dhammaanteen marka orda saaxiibkee waxaaba arkaba lafihiisa iyo dhiigga iyo mindhicirihiisa gudaha ku jiro soo babaxay gacantiisana waxay noqotay skeleton inaa baxnaa rabnay laakiin albaabkii noo furmi waayey kuwii dhan oo shaleemada ku jiran waxay noqdeen walking deads way soo socdeen dhammaantood waxay ku hayeen waa idin dilaynaa caabo dhiiggiinaa noo soo carfaayo waa idin dhuuqaynaa camal idinkaa taqaaniin meelaa gal laheedeen anigana yab saaxiibkii toomna waxaan ku yiri waraa haddaaba lafa noqotay iyo ku taaban kuwaan iska ilaali anagana ma aqaan walaa meelaa geli doono xaaladana culeysay noqotay anigana markii dambe waxaan sameeyey laiter aan soo qaatay gaasii wateena gaaskiian dhulka ku bilbilay ayakiin waan ku daaday way holceen dhammaantood sababtoo ah dabaan qabadsiiyey weligaa haddii laga casuumo shaleemo qadiimi ah oo waa hore la dhisay ha isku aadin waayo waxa kugu dhici doona ma ogid asxaabay layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina holac somali t v haddaad ku cusubtaana subscribe dhamaadsanid God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepping. Oh my God.